muslima cali waa hooyo ku ganacsata suuqa magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle waxayna ka warbixisay qaabka ay ugu ganacsato suuqa magaalada jawhar waxaan wax ka weydiiyay waxyaabaha ay ka ganacsato waxa ayna ii sheegtay in ay ka ganacsato sabuulka laga soo gooyo beeraha magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle muslima cali ayaa waxa ay sheegtay in ay soo iibsato sabuulkani inta aanan laga dhigin galeyda kadibna ay dubto ay sii iibsato waxa ayna maamo muslima cali maamooyinka dhigeeda kula dardaarantay in ay dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo ayna ka ganacsadaan dalkooda waxa ay sheegtay maamo muslima cali inuu u baahan yahay dalkooda ayna wax walba ay ka qabsan karaan dalkooda hooyo maamo muslima cali ayaa waxa ay sheegtay in ay dalkooda u wanaagsan tahay inay dib ugu soo laabtaan ayna iska daayaan tahriibta ay aadayaan dalkoodana ay ku ganacsadaan mar aan wax ka weydiiyey xaaladeeda in ay ku qanacsan tahay shaqada ay hayso ayna ka bilato caruurteeda sabuuladan marka ay soo bislaadaan suuqaasaan kusoo gadanaa waxaan kusoo gadanaa 100 xabo 200 intaan keenayna 3000 aan gadayna kushilan karaasanuma adigaasna aniga gado ayagana wax oo waxaa laga raadin waa waxba ahayn iyo kuwa sambus sambus iyo bur iyo biyo qabow dunyoonka ilmaha laga jecel taas waxaan ula talinaa wadankooda inay ku dhaxmaan maamooyinka ku nool magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxa ay aaminsaneen galeyda ka soo godo beeraha ku yaala magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle in aysan lahayn wax faa'iido ah maxamed yaasiin mahdi maxamed ee qalfa raadiyahay telefishinka city magaalada jawhar